markaad u fiirsato labada xisbi ee ku loolamaya had iyo jeer doorashada Mareykanka, waxaa astaan u kala ah dameer iyo maroodi. Haddaba waa maxay sababta? Tan iyo qarniga 19aad, maroodiga astaan u ah jamhuuriga iyo dameerka oo dimuqraadiga ayaa si weyn ugu dhex muuqday masraxa siyaasadda, iyagoo calaamad u kala ah labada xisbi ee ugu weyn dalka Mareykanka. Laga soo bilaabo sanadkii 1850-kii, labadan xisbi oo keli ah ayaa isku bedelay doorashooyinka madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Milan Fillmore, oo ka tirsanaan jiray xisbiga Whig Party, ayaa ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Mareykanka oo aan ka tirsanayn xisbiga Jamhuuriga iyo midka Dimuqraadiga ee qabtay xilka madaxtinimada. Thomas Nast, oo ahaa farshaxaniiste, ayaa loo sababay inuu kaalin ku lahaa labada xisbi ay astaan u kala qaataan labada xayawaan. In dameerka loo isticmaalo astaan waxay soo shaac baxday sanadkii 1824-tii, sanadkaasoo afar musharax uu ku socday xisbiga Dimuqraadiga Jamhuuriga ayaa u tartamay madaxweyne, kuwaas oo kala ahaa Andrew Jackson, John Quincy, William Cromwell iyo Henry Clay. Andrew Jackson ayaa ku guuleystay doorashada, laakiin ma uusan aqlabiyad u damaanad qaadaysay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Sidaas darteed, Kongareeska Mareykanka ayaa madaxweyne u doortay John Quincy Adams. Andrew Jackson, oo horintiis ka caraysan, ayaa isaga tagay xisbigiisa, wuxuuna sanadkii 1828-kii dhidibada u taagay xisbiga Dimuqraadiga. Markaas kadib, mucaaradkiisii ayaa bilaabay inay ugu yeeraan dameer, balse isaga uma qaadan dacaayad ka dhan ah, balse wuxuu u qaatay casri iyo ammaan. Wuxuuna bilaabay inuu khudbadiisa ku soo qaato tilmaamaha dameerka ay ka mid yihiin dulqaadka iyo dhabar adeega. Intaas kuma simin ee wuxuu boorkiisa ololaha doorashada u adeegsaday sawir dameer. Dhanka kale, xisbiga Jamhuuriga ayaa si weyn u xoogaystay sanadkii 1854-tii, markii uu la yimid siyaasaddii laga soo horjeestay addoonsiga. Wuxuu ku biiray xubno badan oo hore ugu tirsanaan jiray xisbiga Whig Party. Sanadkii 1860-kii, Abraham Lincoln ayaa loo doortay madaxweyne, isagoo noqday jamhuuriga ugu horreeya ee qabta jagadan. Astaanta maroodiga ee xisbigan ayaa la sheegaa inay soo ifbaxday intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye Mareykanka. Jamhuuriga ayaa maroodiga astaan ahaan u muujiyey dhowr munaasabadood, waxaana kaalin weyn ka qaatay farshaxaniistii caanka ahaa Thomas Nast oo ku sawiri jiray wargeysyada xilligaas. Jamhuuriga waxay maroodiga u arkaan calaamad muujinaysa xoog, dagaal iyo halgan. Sanadkii 1874-tii, warbaahintu waxay bilaawday inay maroodiga iyo dameerka u adeegsadaan calaamada lagu kala garto labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Arrintaas ayaa markii dambe ay la qabsadeen taageerayaasha iyo dadka kale ee dunida.